فيلا آدم يا بال بنان كاد كعرك تاني عن يعني إذن جيو قدها قريغان قباد كوه هاجر يهور جوغي ياشا خواريج تلغ الرعدي دق مدان مهم كأه مركي أي دولدو خواريج تاكحور يسي آدم يا بالا وحالغو عركي قريغان كدوان كودو غوبي وي دقنا يين دادك أي كاقريان دونيدان هادانتو بدايه إني سيد دقنا دان دق مدان warbaahinta qaranka waxa uu suurta gashay inay gudaha u gasho gurigan si loo ogaado cidda deganeyd iyo waxa ay ku qaba jirtay argagixisadii laga eriyay halkan meesha ay galabtii fadhiisa jireen ay ugu qudbay jireen waa meeshaan hadda aan fadhiyo aniga bartan waa bartan halkan waa meesha ay deganaa jireen ay ka qudbay jireen dhagar qab ciise oo ururinta qarashaadka baada u qaabilsanaa qawaarijtii jabtay ee joogi jirtay dhulka hirshabeelle ayaan ogaanay inuu deganaa gurigan koox qowlaysato ah oo xukunada xeer iyo xisaab la'aanta u qaabilsanayd qawaarijta ayuu horjoogahaasi halkan ku maamuli jiray waxaana ogaanay in gurigan ay tageen dad looga yeeray meelo kale isgeeyay iyagoo ikhyaar leh laakiin ka shallaayay kolkii lagu soo baartay waxaa ku jira kuraas meeshiiba saddex nin ayaa fariisad meeshaas waa qayb saddex nina meeshaan aan taaganaana qayb waay halkan dheer u jeedina meesha dadku soo fadhiisa jiray waaye dacwo beenaadkii xaaraanta ahaa oo qawaarijka iyo dadka qoorta uga goyi jireen ay ku dhici jireen waaye meeshaan dukumentiyada aan helnay waxay caddaynayaan in halkani uu ka furnaa dugsi dhagaraad oo jiilka degmadan lagu qasbi jiray inay bartaan samaynta qaraxyada iyo qaarajinta dadka intii aan ku guda jirnay raadinta macluumaadka gurigan waxaan jawaab u helnay horta yaalahaa asalkii qasrigan ay khawaarijtu ku xariiqatay xarfahan gurigan hadda aad arkaysiin horey wuxuu ahaa jiray lixdankii markii dowladdu u magacaawday markaa jirtay degmada guddoomiyaha degmada ee aadeebaal guriga uu deganaa jiro waay ilaa lixdankii markii la magacaabay dowladda soomaaliya ee calankeeda ingiriiska iyo talyaaniga dhulka laga dhigay haddana calankii madoobaa ay sureen degmooyinka iyo gobollada iyo soomaaliyaba shalay ayaan dib ku qabannay calankoodii madoobaa haddana waxaan surnay calankii soomaaliya oo shanta gees lahaa argagixisadii laga xoreeyay degmadan markay xaqiiqsadaan in waayahoodii mugdiga ahaa ay gabaabsi yihiin waxa ay ka badi waayeen inay burburiyaan hoyga ay ka deganaayeen degmadan aadan yabaal sida gurigan oo gabaad u ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey argagixisada shabeellada dhexe degmadan aadan yabaal oo ku taalla sohdin muhiim ah sida saddexagalka xuduudaha shabeellada dhexe ee xiga hiiraan iyo galgaduud waxay khawaarijta u ahayd saldhigga ugu weyn ee hirshabeelle markii ay u daateen geesiyaasha qaranka iyo xaqudirirka deegaanka waxay khawaarijtu ah awoodi weysay inay la qaxaan warqadihii qaraxyada ay ku bari jireen jiilka doortay ama lagu jirabay jidkan halaagga ah